markaan arkay in nolosheedu aad iyo aad ay u adag tahay, markaan arkay in nolosheedu aana lagu noo aana kaliya ku noolaan karin, markaan arkay guryaha dhismaheeda, markaan arkay hawadeeda inay hawo fiican ahayn, markaan arkay biyaha guryaha inay wasaq yihiin, wallaahi aad iyo aad iyo aad baa u murugooday. Ilaah subxaana watacaala murugtaa naga hayo, ku qabsataye qadar alle waa loo dulqaataa ama waa la qaataa ama qala jiro. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي الغالية وإن سلامة دهور كلب عصر وحكستو إذين تهب ونكسن سو دادوادا ومركلة إيو فيديو عصب إيو مسكين تي هاني إهي إيو شاكدي عاوة إني دمينا إن شاء الله وحبها كبقنين أوكي بليس سبسكرايب نوصار هدي أنو عصب تهي هدي هورا نولو شوكتين نلسي شوك شاركتا يلايك تي كومنتي قبل نقول إيرقالي آدي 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 ومعد سنتين أصحابتي الغالية een shirkad waxaanu marsanaa airport ku joogo oo next day ahayd markii hore ay idiga celiye airport ka aanu joogo saxsanahay baa u maleynaya airport ka markaa waan idin sheegay ducadaas akhrisanayay aan ku hayay markasta afka aanan meelna aanan macnaha ugu jeenjeensanayn alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaah subhanahu wa ta'aala ducadiisa igu maqadiyo markasta oo ilaah subhanahu wa ta'aala aan baryana bariyada ilaah subhanahu wa ta'ala igu maqadiyo marka asxaabteeda een saasay ahayd een waxa dhacday marka in boorsooyinkayga markaan saaba meeshii istaagay leey miisamay gabadhii ay dhow su'aalood i weydiisay een xagga u socotaa iyo waxa la mid ah anigana ugu jawaabay een maxay sameysay boorsooyinkayga i miisantay alxamdulillaah way dhamaysay boorsax iga lumtay xataa markii boorsooyinka leey miisaamay aan gartay inay boorsiga maqan tahay maadaama dhowr boorso watay aniga iyo ilmahayga saddex boorso wadanay alxamdulillaah boorsadii xoga waa raadiyay waan helay markiiba meeshii miisaanka uga soo tagayba qoftaa markaa safareyso sisi baan ahay markaan safar waa ogtiin marna waa dhaawacmaa mar waxaan lumiyaa marba waa nooc alxamdulillaah calaa kulli xaal waxba sheekadeena igu daalin boorsadan soo helay sidii waa leey miisaamay okay immigration ka tagaa lagu dhahay boorsooyinkii markii leey miisaamay immigration ka tagay een waxa lagu dhufanay markaa exit baa lagu dhufanay inaan ka baxay adu su'aalo xogaa weydiiyay ninkii alxamdulillaah wiil waxaaba meesha jooga Soomaaliya u ahaa een ninkii isagoo leh wiilka wuxuu ka rabaa 100 aabo ii dhameeyay waxay igaga ugu yiri socod waxaan la taagan tahay ord ayroon iska baxay aan jarjar iska raacay aan diyaaradda meeshii aan ku sugayay aan tagay alxamdulillaah rabbil caalamiin sidii ayaan meeshii uga baxay xataa diyaaradda dhexdeeda markaan fadhiyay gaayuu soo wacay $100 laga rabaa $100 aabay aan dhahay suugdee bal horta aan safarkayga dhamaystay gabadh walaashay joogta meeshii waa taqaana adigu bee guriga naga soo qaadeen waa taqaana hadu waxaan rabay inaan la xisaabtamo aan dhaho boqolkan mamida adigu iska jeclaysatay baa ileen aniga boqol iyo xana leyma weydiin wax kastana alxamdulillaah waxaa laygu dhaafiyey sina nabadgelyo aba rabay inaan ku dhaho alxamdulillaah sidii aan ku baxnay ethiopiaan tagnay waxna la weydiiyey ethiopia xaalay dadka meel kale kasoo kaco baasboorada wato waxay dhahdaa sabab xagga ugu dhaafi weyday iyo waxyaabo lamid ku dhigta wallaahi cid ila hadashay cid ila hadashay ma jirto si nabadgelyo amaana ayaan uga baxnay airportkii Addis Ababa alxamdulillaah safar dheer ka bacdi waxaan soo caga dhiganay Indonesia marka dad badan ay su'aalo igu soo weydiinay nolosha Indonesia waa sidee Indonesia markaa tagtay waxaan la kulantay nolosha hadda ku jirta nooga soo waran iyo xayaaba la mida wali wallahi wax badan wasaabka dadka xayaga soo weydiinayaan markasta noloshii hore ka warantahay hadda maxaa ku jirtaa walaal nolosha ku jirta waa sidee Indonesia ka waran bal waxna soo sheeg halka qaar kalena ay leeyihiin waa soo soconaaye waxaan rabnaa inaan nooga warranti meesha oo nooga warbixisid horta wax kasta oo ahaataba caawa insha Allah warbixintii oo fuul ah iga hooya Indonesia markaan soo caga dhiganay airportka aan ka soo baxnay airportka waxa la iska qaadaa lacago oo airportka lagama baxo alxamdulillaah adiga lacagihii waa dhiibnay markii hore
ayaa marka fiisaha aad dalbanaysid ayaa robotka lacagta laiskaga qaaday lagu soo daraa. Fiisihii markaa dalbanaya baanana lacagti kusoo diray robotka horey laigu sheegay. Marka qofka soo socda horta saha u ogaado. Alxamdulilah markaa robotka imaaday adigu immigrationka aan tegay waxaa laigu dhahay qolba aniga ilmihiiba iyo maamo nala socotay gabar kale naga socotay intaba aan qaybta transitka isku helnay ba waxay dhaheen iyo aniga waxaan la dhahay soo gala qola nala geliyey interview dheer aan la yeeshay inta ka imaaday inta socotay waxyaaba lamid aan wuxuu ku yiri walaashii arooskeeda walaasha natus waxay kuusoo dirtay casumaada kuusoo dirtay anina waxaan dhahay casumaad mahaye mana ii soo dirin may waxaan ku yiri mahaye ma oran telefoonkaygi dirsan daaga maba is dhibina wuxuu ii soo qaaday jaajar wuxuu yiri gasho itus kabacdi gabadhii waxaan ku dhahay khad kuma jirto laakiin anoo gabadhii la hadlaya waxaan ku yiri nabal sawiro gabadh oo meesha joogtay bal sawiro ii soo dir oo arooskaaga waxaas maadaama mar dhow guursatay adu gabadhi sawiro iska noorma ii soo dirta wuxuu dhahay ani sawiro ku weydiiye invitation aan ku weydiiye adiga wiilkii oo fiisaha noo saarayaan wacanay awalba airbotka nagu sugaayay ninkii oo yacni arrinkan ogaa ayuu wacay wuxuu dhahay gabdhihii way joogaan airbotka laga soo daayay alxamdulilah waa naga soo daayay isla markiiba horeyaan usoo galay magaalada horta markaa airbotka saa uga soo baxnay ba kulayl meel uu ka yimidba sheegay huf saa uu nagu soo dhahay maxaa dhahayna kulaylkan muxuu yahay waan yaabay anigu horta waxaan iri wallaahi tiktok lifena ugu sheegay waxaan iri kulaylkan muxuu yahay waxaan isiri iyo gabdhihii la socday waxaan isiri anigu dadka markay imaadaan ajaanibta maadaama wadamo kale kasoo kala wada safreen waxaa la sameeyaa maan isiri sum kulul baa lagu shubaa maan isiri de waxaana kulayl ma ahe bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilah gaarigii aan galnay gaariga markaa galnay aysiya ka dhex shidnaa waxaan u malaynayay jawigu inuu caadi noqday maadaama anuu meel qabow ka imid oo aysi camalba hawadeeda ilaah subxana wa tacaala ka dhigay kulaylna uma badnayn marna waa ogadeen etoobiya marna kenya weliba aada ogtiin etoobiya aada u qabowday in badan aan ku noolaa waxaan dhahay markaan gaariga kasoo deganay oo xaafada aan u soconay nala keenay kulaylkii weli weyda oo socdaa markaas waxaa laigu dhahay waa saa kuu sheegnay magaalada waay oo magaalada masaana u kulushaaha markaas horta niyadii iga jabtay waxaa la keenay xaafado ebere oo wada gaagaaban yacni guri dabaqaba waa dhifii naadir maxaa la dhihi jiray dabaq suge yacni oo kale ah ku yaala ama qol intii guryo caadi intii loo dhisay qol kor loo saaray oo kale guryaha iyay xoyisa dhadheeraana waxaa waayeen guryo ruujima oldi ah oldi ah mar hore la wada dhisay dhammaantood waxaa waaye guryo la dhahay iska dabagal iska dabagalka anuu ma fahmine waxaa waaye albaabka markii laga soo baxo suuligaa lagu tegayaa socod qolba xaggaan in yar ka go-an mid kale in yarba ka go-an waxoo dhan jika suuli qol jiif qol fadhi dhammaantood way isku go-an yihiin way isku furan yihiin aan ka wada aan dhehe guryo aaday ciriiri u yihiin meelaha ku yaalaan ee xaafadaha horta soomaaliya jirta xaafada baaba awey eber eh oo bismillahi raxmaan weligay ma arkay xataa tuula moodaa tuulo oo hindida beeraleyda camal tuulooyinkoodii oo kalaa moodaa meeshaa aada iyo aadaan uga yaabay adigu noloshii dee waa imaaday ku qabsatay qadar alle waa maqli jirin marka waa i qabsatay noloshii horeyaan usii galay horta meeshaan aniga nolosheeda kama helin walaahi nolosheedu waa cadaab nama dhihi kara ilaah subxaana watacaala cadaabkiisa inaga hayo adoo neefsanayo oo cabay cunayo cadaab kuma jirtid alxamdulilah ilaah subxana watacaala nama cadaabo jirkeena cadaabta ilaahay ha ka hayo ma ka dhowro laakiin meeshaan meel lagu noolaan karo ma eka horta anigu meeshaan nolosheedu aadi aadi aad bay ugu adag tahay biyaha meeshaan laga isticmaalo oo biyaha la cabo ma ahan hadda biyaha caadiga ah oo yacni caadiga tuubada waa biyo wasakhaysan wallaahi maxay ahayd aniga xataa fideoyo aan ka duubay aa jirto shala tiktok iyo intaasoo dhigaa laga yaabaa biyo waxaa waaye wasakha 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 ayaabis dhooqo camal dhooqo waxaan ugu dhacay cudur oo iskiinka ah xoqxoq elerji aan ugu dhacay ilmaha way iga xanuusteen anigana waa xanuustay waxaa jirtay dad badan isu weydiiya abaay maxaa isla bedeshay waa dhuubateen waa fool xumaatay maxaa kugu dhacay horta meeshaan maa habeenkaa imid stress aa ii bilowday stresska ii bilowdayna waxaa waaye noloshiisu waa kulayl
حتى لعبتي فائدة ملهان مد كلمة ماشان لوقد إكو هلان والوقد دو ذا أو كم هلان لوقد كلا إنجليش واحد دائري كم يقانا أنا وابسكتش جبس ذابا إن محايش يغا لوقد دو ذا وإنتا برتا إن قفكو عاوي حقان كاغا مهر ريو أنا قف عاوي إغا مهر ريو إن قف أن قف عاوين هنا ماشان كم نولان كرو بكس لوقد ديري متقاني شقا مالحان انو اسك شق شقيستا الو اسك حمالن جيري marka nolosha ugu adkaato wey nolosha de ku waa atay hadii ku fududahay waa ina gurigaaga dhex joogta wax meel u dhaqaaqsid oo shaqo qabanisid haba yaraatay malahan alaa musta'an biyeheeda waa idin sheeg waa wasakh waa ina biye aad ku qubaysatin soo gadata biye aad cabtin soo gadata mid kale guriyeeda guriyaha fiican waxa lagu leeyahay guriyeeda raqiis guriyeheeda fiican aad bay qaali u yihiin weli waxa lagu dhahayaa qaali oo saas ah si ah ma ahan $200 $250 waa iska sidaas oo kale waxa lagu dhahayaa laakiin afar waxa ka wadaa 3 bilood marka ugu yartahay bixi marka kala hal sano marka kala 6 bilood 3 bilood 6 bilood iyo hal sano inta sala bixiya Allah musta'an كلغا سوق ما ادي كرتي بكوس موقدو ذا متقاند حسابتو ذا متقاند وحب متقاند ونرش والله ادي ادي وادكتاي مركزة استريس باي ودا عمي كهر كا اماذي المي هدي كا حنوستان عدكو عاوين سميشا ملا انا اول دول سومالي انشوغي الحمد لله سومالي عاوين شرتي المي هدي حنوستي حان حنوستو كلامي حنوستان تي الحمد لله دد كا هوذا دكا مقانتا هوذا لباد وكلا ماما اتشوكتو ama walaasha dad ka maqanta walaasha oo kala walaalka dad ka maqanta walaalka kala laakiin xagga Soomaalida kuun badno hadii xita joogto al kalifu fugi xab xabad waaye wallahi nolosheeda ifritin aniga wax iga qancay ma lahan kaar qooti qofki kaar qooti soo doonanay ha way leedahay kaarkan isla markii waa lagu siin waa qala qaata ani hadda labadeeda kaarba saddexda kaarba waa haysana alxamdulillaah waxa sameynaysa markaad UN kaar kartid inaad doonatid oo soo qaadatid waxa rabtaa waxa la rabaa inaad inta meeshii tagtid oo aad qaadatid dalad oo hor seexatid weelka kugu qaadataya saddex bari kugu qaadatay laba bari kugu qaadataya toban maalmood kugu qaadataya waxay kugu qaadataa waa inaad dul qaadataa kaarkaasna waa soo qaadanay anigu waxaan hor jiifnay oo homeless ahayn laami iyo ayada weeye laamiga iyaga dhexdooda la jiifsanaya gaar ahaan xataa taayirkiisa saa ku hormaray oo teenda intii la qaato ba maxay ahayd halka la hor jiifaya anuu waxa meesha hor jiifay wiig ilmaha watay oo in laygu fiirsado ma ahayn laakiin waxay ku jirjireen fasax aan lagu leeyahay mar haddaa soo hor istaagto kaamerada ku qabato haddaa baxdid iyo CID-dan oo dadka security-kan ka wadaa sorry security-kuna dadka way sawiraan oo meesha ilaaliye sukuuradka haday ay sawirka ka maqanaatid hameen iyo maalinba ku sawirayaan oo aad meesha jiifeen marka waxay dadku kugu qasbaysaa kaarkaaga saasi degdeg ah u heshid inaa week hor jiiftid oo intii kugu qaadataba aan dhahay week yaano idin gooyne ilmaha dadadaysid haduu ka xanuunsan jiska xanuunsan hadda kaliga tahayba markasta waxa waajib inta hor seexatid halka hadda halka hor seexatid waad helaysaa kaar oo tus been nama ahan shakina kuma jiro markaad heshid kaarka ka bacdi inkastoo caawimaadi hadda anaka aana helino la yiri waa la joojiyey laakiin caawimaada way boos garowday iyo dhaqaale nagu filan haysan waxyaabo saasay dhaheen laakiin dhaqaalahaasna dadka xaggan degan waa la siiyaa ani markasta xaligu dhaa meesha ku noqo oo hor jiifso waa lagu dhaqaale ku siinaya ilmaha wadataay laakiin aniga meeshii ma ku noqon kari ilmuhu way iga xanuunsiyeen ani waa xanuunsanahay jircun baan u dhacay biyuhu waa wasakh wallaahi guriga sida lagu helo way adagtay guri kura cid ku doonisa malahan adigu xaaladu alxamdulilah rabbil caalamiin ifritiin horta oon ku jirno waa alxamdulilah rabbil caalamiin marka dadka meeshaan usoo socdo ani waxaan baaq dheer u jeedinayaa dhihi jiray odayaasha waxaan baaq dheer u jeedinayaa dadka halkan usoo socda in halkan isku soo lugeyn xilliyada lagu baxo hadaa idin sheego waxa waaye nasiib horta laakiin dadka ugu yar la leeyahay hebelaa shalay yimid oo baxay waa shan sano waliba waa dadka curyaamada iyo waxaas wata baa shan sano iyo afar sano ku baxa
لكن دكتور كلا عادية 10 سنة 6 سنة 9 سنة 7 سنة حتى ولو بحا مركا دكتور ورطة حاجة عن اسكسو مركز تي نوغسو شاك أريمي هيدا نوغسو شاكي إن إنا أصوك إنا إما عذان ربا عنده ده هيا بليس وحا إذن سوچي دينا ميشان ميل سو آدمي هسكسو لقوينينا أنا اسكسو أنا قصو لقوي أنا العقيق صوب حذي والله أنا أخو خصاري ومانت له يعني هو الحمد لله دافي عن هاي وحوله في مشي يعني ما انت عليه وقو قصاري لعكت حاجة قصة آدم يالك لك في عن أي آدلها مركام مصر اجرتو ماليسيا اجرتو نولنا كيلسين قحوتين اللي تانا او حبال آمين مصر ولي بوح برشا لها كان بدي كلو اندقي إلا بحوي برشا ملاحان قفكي الموتو يوسس كسو آدم مقوها دبوا أشيغي ميشان وح برشا ملاحان وح برشا ميشان ملاحان إن أما الدين ها هات أما مادة هات ولي بالدين وصي هو سي إن مادة جو حد شفت إسكول أو إسكول أو يو إن تو أي لا دقت دي لك شيء أو أي ترى هذا أي دتك نح أي أي هذا دتك خوتي أنا أقول لك لغة ده لغة برتنا وبحثا لغة دو دواية لغة كلغة ما برتو في غريسي لما يقانو مركا أنا يو حد يلا دتك كلمة وتوت ما أفعسه أنا نقصه خساري ولا أود الدان لها لا إله بأود له وان كان نقول لها عاوبة لكن كقبضة قدر ألوي وأنا أستمري وأنا أستمري الحمد لله أنت إلى سبحانه وتعالى فرج إيه فرايو مركب دتكم حاليا ماشان سوء هذه اسكسو لقوينينا شقا ملاحن وما أنت محوق سنكرتيد ما أنت إلى سبحانه وتعالى وح أكسو قلينا شقا لإله أكسو قلينا نهي وح كالي ماشان كما جرتو قفتي حوكسن جري الميسو حوكسن جري ماشان ما انتو امادة سيدو قف بريان عمل وقرغة ودح جيفا ماركا اسحاب تيدا انيقو حوا اذا قمها كران انيقو حوا والي سو والي بيانا اللي شيغي وحالا ماشان ميل في عمواي سيدا سيك كست افرتي وحالا حتى ورقيس والله انيقا يعني هل كان يو كينيا دا كيمي وحالي كرا كينيا نور رقيسة بكوس كينيا نولا شيد وحوا افرتين والهيليسة لكن هل كان انتبه هذه عادي كدروري حتى هيد مهلسي مهلسي تو حياة بكالة او وحكستو او اولو بهين يعني مهلسي سليد في عم مهلسي وحك محان كو الشيغ انت في عم مهلسي شيد كان حتى عادي كان مهلسي در لبس مهلسي مركا وحلسو اذا بسكير وحان معنا ميل ارقو انا تسير دحليد اذو دقن ويبسة ودون ميل حتى اغبحين diyaara keenta ma ahine marka sidaas weey wax bale yaa isku soo lugayn masar diin ay leedahay ilmaha diin uu idiin helaya ee nolosheed waa liga shakeeyay dad joogo fiican tahay dhahayn waligeena ma maqal jiray ee laakiin qadar ay halkaan keentay alxamdulillaah waan iskaga samraya marka meeshaan waxa yaa isku soo lugayn ee informationkiin wakaas wax kale u baahantiin insha Allah way idiin soo jawaabaya ee فيديو يدا دمبارا محايد وقوتو سايا قريبا دكان هاي قريبا كويالا سايتا هاي قاب اسميت كيف يو حيا بلا ميدا ماركا فيديو غا انتا غارينو محايد يجيتيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدكالي ان انكو صو نقضي ان مقالة دي قرحية والا ليا لايكتا يو كومنتيغا يو شيرت انتا وانو مهين بليس يقول دي رجلية وكاسي ده يقصة فرحية أنا دي سمارة لك دي سمارة لك لهاي كسير دي جنيني ماركو إذن شعلها باي باي.